هاي بلعبة. بسم الله. السلام عليكم. همين وناكسن وزيرك أرمها جودها أحمد معالي الفقي هنتي دورها أقاسمها جود اللي بعنا وزير محمد أقاسمها شو جود ميديا الأمان همين وناكسن مرة بعد runtii arrin lagu farxo oo annaga wasaaradda ahaanna dareen gaar ah uga abuuraysa ayaa caawa loo fadhiyaa walaal Cabdiraxmaan runtii waa uga mahadcelinaynaa arrinta uu ku dhiirraday inuu Soomaali hor yimaado oo mas'uuliyaddii dalka u dhiibtay uu maaragtay iska soo wareejiyo waxaan ognahay in dalku markuu burburay qof walba shaqaduu hayay iyo wixii uu hayo gacantiisa ku jiray uu hore ula dhaqaaqay ayna wali ku maqan tahay dadka Soomaaliyeed badankooda aysan soo celin oo gacanta dawladda aysan dib ugu soo celin wasaaradda waqtigaas hanti aad u fara badan bay lahayd diyaarad leh gaari leh dhul leh bangiyo adduunka ka furan oo dad Soomaaliyeed gacanta ku hayaan leh dhammaanteedna wax laga soo celiyay ma jirto runtii caawan ugu horeysa qof Soomaaliyeed oo waxayay oo wasaaradda gaadiidka dib ugu soo ceshay iyo dalka dib ugu soo ceshay yiri warhana la kala wareego wixii aan haynay walaalkay Cabdiraxmaan baa kala noogu horeysa intaan haayo history ahaan inta hadda wasaaradda dalka burbur ka soo noqday waa uga mahadcelinaynaa marka runtii si gaar ah waa rajaynaynaa in insha Allah Soomaali ay cafiso intii yar ay ku soo nafacsaday oo maaragtay asaga laftiisa mas'uuliyad baa ka saarneyd hantidaas intuu ilaalinayay annagana uga mahadcelinaynaa sidoo kalena waxaan codsanaynaa qof walba Soomaali oo hanti dawladeed ku maqan tahay sidii hanti dhowriye agaasimihi hore u sheegeen inay soo celiyaan oo ay ku soo ceshaan gacanta dawladda wasaarad walba iyo hay'ad walba dawladeed waa dhisan tahay meel laga xiriiray leedahay procedure loo maru leeyahay hantida lagu celiyo waxaan codsanaynaa marka in qof walba mas'uuliyaddu hayay uu iska soo celiyo dalkana maaragtay uu ka kaarta baxo uu yiraahdo Soomaaliya wixii weynii celiyay runtii culays waaye qof mas'uuliyad loo dhiibay inta qaatay la tagay aan soo celin walaalkeena caawi runtii culays baa ka dhacay asagana waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay uu culays la'aantaas uu ku noolaado aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasaaraddana waan ku wareejinay maaliyadda hanti dhowrkii annagu maaragtay waa iska wareejinay mas'uuliyadda marka insha Allah waxaan rajaynaynaa procedure loogu talagalay inay marto aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.